kulan haboon dawadayaashayadaanu jecelnahayay meel kasto aad naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idigahaynay Soomaalida iyo caalamka war waxa uu diiga imanaya TV-ga Star studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idila socodsiinaysa anigoo Leila Adan Faaraha qodobadaan idin hayno kuwooda u door karoona waxa ka mid ah gudida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa soo jeediyay in la kala duro gudida cusub ee doorashooyinka Soomaaliland kuwii horena dib loo soo celiyo. Gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Awdas ayaa ka hadlay xadhigay xukuumaddu kula kacday Sultan Bashiir Maxamed Ducaale. Gudoomiyaha qareennada magaalada Boorama ayaa ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo xadhiga lagula kaco dadka afkaartooda cabira. Wiil la dhashay orodyahanka caanka ah ee Mo Farah ayaa laga tarxiilay waddanka Britain. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu albaabada u laabi doono saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno kuwooda u door karo imikii haatana ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa.